magaalada Dhici ee xarunta gobolka Tugdhar ayaa maalmihii u dambeeyay waxa la sheegay inuu kor ugu soo badanayo caabuqa COVID-19 dadka uu soo ridanayo sidoo kale dadka u dhimanaya. Haddaba guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Tugdhar oo kulan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Tugdhar ayaa ka warbixinaya tirada qof ee u dhimatay cudurka COVID-19 iyo sidoo kale tirada uu soo ritay. Waxaana isuduwuhu sheegay inay 5 qof u dhinteen halka 10 kalena ay u jiifaan cudurka COVID-19. Runtii xanuunku wuu soo batay, magaaladii way buuxdaa xanuunka daraadii, halkii lagu daweynayay xanuunka wuu buuxaa, dhimashadu way badan tahay. Marka haddaynu aynu sheegno ama aynu ka warbixino xanuunku bishan aynu ku jirno ee maanta 13-aad, maalin kasta waxaa laga helayaa intaas oo qof. Haddaynu sheegno tirada maanta bisha 13-aad ilaa 50 ilaa 60 qof waa laga helay oo positive, dhimashadu waa ilaa 5 qof meelaha waa gaarayaan. Marka halkaas aynu ka garanaynaa in xanuunkii soo batay oo sanadkii hore iyo bilihii horeba uu aada uga batay. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Tugdheer ayaa iyaguna awaamiiro kala duwan ka soo saaray cudurkaasi. Laakiin lama koobi karo dadka gobolka Tugdheer uu bahalkani ku dilay. Nasiib darro, dadku may ictiraafsanaa inuu yahay COVID-19 casri ee weliba oo aan kii hore ahayn. Waxay leeyihiin durooga igu xumaaday 500 kilomitir ku dhowaan ku tegey, indhaindhayn ku tegey shaqo, khamiistii tuulo kastaa waxay kulanaysaa duree xun baan nahay. Maaha duree xun, waa xanuunkii COVID-19 oo soo liba kacleeyay oo aan kii hore ahayn. Waxaan ku kala saaran mahayno, laakiin wasay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaanu kani kii hore la noocahay. In la ictiraafaaba marka hore horta ka horeysa wax walba, khatar baad ayaa taalla gobolkan maanta aynu joogno. Inaanu qarsanaa naf ma laha, khatar caafimaad baa taalla, waa ku celcelinayna. Waxaanu diyaarinay 10 qof, 6 rag iyo 4 dumara oo qofka ku dhinta COVID-19 mayra aasa gacanta halkaas ula wareega ayaanu u diyaarinay 10 qof. Waxay ka shaqeynayaan wasaaradda caafimaadka, la shaqeynayaan wixii qarashaad ku baxana dawladda ayaa bixinaysa. 10 qof qalbki bay gashan yihiin, qofka bugta ama 4 dumarka ayaa mayday, haddii gabar tahay, hadday nin tahayna 6 mayraya. Habaashina siyaabba loogu diyaarin jiray, loo iibin jiray ayaa loogu iibinayaa. Eheladuna sida aynu caalamka ka arkayno way ka fogaanaysaa. Waana daba taqaanaa gaadhigii lagu qaadayey iyo ciddii ka faysay iyo ciddii maydhaysay, inta waanu diyaarinna. Taasna waa qodobka. Waxaa mamnuuc ah laga bilaabo maanta xafladihii u dhalada aynu isugu imanaynay ee inaan musharaxa doonayo qofkii u doorto inuu intaasoo kuno qof isugu yimaadaan, mataqaana hudheelka xafladda ku qabsanayo oo ninkaas hadhow taa duu dhintaba ninkii uu gacanta u codaynayay oo xanuun u horseedo waa dhibaato. Annagoo taa ka tegayna qof waliba qofka da wuu ogyahay uu dooranayo, asigaa og shakhsiyaddii uu dooranayo asigaa og. Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayay ee dhowka kuna qof intay isu timaado, mataqaanaa laga caawdo dirbaanka laga tumanayay ee lagu kala qaadiya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasi jiro isu imaatigii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay mataqaanaa in qof xaflad qabsanaya, hadday tahay musharax, waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ka talinayna. Waxaa la dhigayaa labada karantiin ciidan biliisa oo ilaaliya dadka. Xataqaniba Federation Star TV magaalada Burco.